وإذا يا منكا فرحت لقوا عليه منكا وليش ولا عافية منكا أنكو عافي مال منكا وإذا منكا ولا إيار منكا وإذا منكا ولا إيار منكا وإذا يا منكا عرفي يودكم كمانكا وبحي عليك منكا أنكو عافي مال منكا waxaan salaamay dadka muslimiinta meel ay joogaanba gaar ahaan waxaan salaamay hooyada iyo aabahay walaalahay intii magacayga iyo muuqayga taqaana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wanaagsan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meesha kastoo ay joogaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan si gaar ahaan u salaamayaa hooyaday iyo aabahay aadan faarax iyo faadmo sheekh cilmi oo jooga Hargeysa waxaan leeyahay hooyaday iyo aabahay sanadkiisa ilaahay nimco haynagu gaarsiiyo walaalahay dhamaantood muuqayga magacayga garanay aad baan u salaamayaa iid wanaagsan kullu caam wa antum bikhair runtii meeshan aan joogno waxa way meel aad noo soo jiidatay oo bulshada ku dhaqan gaalkacayna soo jiidatay maadaama lagu soo kordhiyay qalab casri ah oo ciyaalka ay ku damaashaadayaan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogaan dacaladeeda haleeya kullu caam wa antum bikhair iidaanideeda kale tabarbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo waxaan salaamayaa waalidiintayda iyo dadka Soomaaliyeed dhammaan ay joogaan waxa dhahayaa ciid mubaarak waxa ku faraxsanahay inaan maanta garoonka nimaano waxa u aadan الرحمن الرحيم وعلى والد أحمد شريف aad baan u faraxsanahay inaan meesha ay imaado kuwa caafimaad ku mubaarak aad baan u faraxsanahay inaan meesha ay imaado iidaani intii hore waxa kuwa u dhaxeeya ma sha Allah hada ilahi waale من بسولاد واحلامنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ay tahay xarun loo baahnaa muddo hadda ka horeysa laakiin alxamdulillaah rabbil caalamiin dokolay hadeerba xilliga jiilkaan ay la jaanqaad waxaan u maleynayaa jiilasheenii iyo inaysi jiri jireen xarumo noocaana iyo inta gaabka inoo dhaxeeya maanta ay meeshu xaaladdu marayso run ahaantiina aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aadna waxaan ugu boorinayaa xarunta xaawo aadan iyo maama xaawo aadanba intaan iyo in ka badanba inay kala sii dhawaato sababtoo wiilkii aabba maanta saan u dagaalamaya ma arkayso aab waa intaas aad kala dhawaatay waxaan leenahay maamada iyo dhammaan u heelanayaasha horumarka bulshada xarumahan iyo xarumo ka sii badanba in loo asaaso sababtoo saad dareemaysa maanta waa maalintii labaad shalay meel la kala istaaga ma aysan lahayn xaruntan maanta maalinka labaad waxa ay u noqotay dadkii shalay jaaniska u waayay inay soo galaan ganacsatada reer Puntland dhammaantood waxaan ku boorinayaa meesha dakhligooda iyo dhaqaalahooda meel kale ay uga faa'iideysanayaan xarumahan oo kale waxaan dhihi karaa waa xarumaha lagaga faa'iidi karo ama dakhli ay ka soo abuur karaan ama bulshada faa'iido weyn u ah siiba dhalinyarada iyo waalidiinta iyo sababtoo dhalinyaradu waxay u baahan tahay maskaxda caruurta in la koriyo inta badanna waxa inaga ka maqan kobcinta ilmaha inaan cunno siino iyo inaanu dhar u xirna ma ahane muhiimadeedu waxa ay tahay in ilmaha maskaxda laga koriyo si ilmaha looga jeediyo maxaan ku sheegaa waxyaabahan qalalaasaha iyo dhibaatadan ilmuhu inuusan la jaan qaadin